السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سودوادا كنا سودوادا عشر كيني مانتا وحين كبرنينا إن شاء الله عشر كيني وحوي font formatting. font formatting وحوي قطب وهرة سو حوي مركزي inverti ستيل كده ده أذكر حسه نوع فرتا مركزي دوكمنتي أذكر قرنيسيت إن أسكب الدشو نوع كلا استعماش حد بالنوع عدي قاعد جعيش هاي سيدو كلا عشر كيني ما أنت وحين كبرنينا إن شاء الله change the text size إن عبر كام سنة size كا قرالك أتفرت أتقريسيت إن أد سي بديسو أما أسي ريسو أوكي سيدو كلا إن شاء الله وحين كبرنينا سيدو كلا عشر كيني ما أنت change the text color أوكي color كا تكسجينا قرال كيني إنه مركزي إنه بتلنا هدو color كبلاك وياي red إنه كريه كرنا أو وحوي جدود إنه كريه كرنا هدي جدود وياهنا white إنه كريه كرنا هدي white وياهنا green إنه كريه كرنا أوكي سيدو كلا عشر كيني إن شاء الله وحنا كبرنا إنه حوي change line spacing وحوي أوكي space كا مثلا لوضع قرال space كا intuu dhaxayso labada qoraal menaha sadarka koowaad iyo sadarka labaad space dhexda ah intuu dhaxayso inaad bedesho oo markaasi aad weynayso hadaa doontid labadaas qoraal inaad isku soo celiso insha Allah waxaynu galeynaa marka sharxaad ayaan sii galeynaa bal ila soo insha Allah okay taxigii qoraalkii waa ka inoo diyaarsan yahay insha Allah waxaan rabnaa qoraalkan inaan farta aynu ka bedelno okay aynu sameeyno markaasi style wanaagsan oo far fiican markaasi inaynu u xulano soo hada qoraalka waxa farta noocan ah ku qoran oo waata farta noocaas weey soo waxaan doonaynaa marka inaynu iska bedelno farta noocaas ah inaynu iska sii bedelno number 2 marka doonaysid qoraalkan hadda qoran waxa weey inaad farta aad ka bedesho waxa sameynaysaa marka ugu horeyso waa highlight gareynaysaa oo waxaad leedahay control a aad leedahay keyboardka waxaad ka eegaysaa control kabacdina waxaad plus waxa ku soo darsanaysaa waxa weey a marka control a marka dhahdo sidan ay dhacayso waxa weey qoraalka dhan waxa weey oo ku highlight gareysamaya waxa weey calaamad ay ku fuuleyso kadib waxaad tagaysaa marka qaybta ay ku jiraan marka fontsiyada halkaas aad tagaysaa halkaas marka tagto qaybtan aad ka sii furaysaa dhibicda kadib marka nooc farihii waa kuwaas farta aad jeceshahay aniga hadda waxaan ka dhiganayaa insha Allah Times New Roman aan u bedeshanayaa font formatigi okay Times New Roman kaliya u dheer so noocaasan ka dhiganayaa aniga hadda adiga nooc jeceshahay adiga kugu xiran tahay okay sidan marka waxaan ugu sii gudubnay waxa weey font formatting farti weyn qurxinay oo waxa weey inkastoo wali qurxinta farta inoo yara harsan tahay oo hadda waxaynu sameeynay talaado ugu horeysay oo ah inuu farti aynu iska bedelnay far kale aynu u xulanay farteeni mesela taxigeeni qoraalkeeni insha Allah waxaynu galeynaa inaynu markaasi size-ka cabirka aynu ka bedelno sidoo kale size-ka cabirka markaad ka bedelaysid waa in number 2 ah highlight gareysaa waa dhaxda markaasi control a sida markuu kugu highlight gareysan yahay waxaad tagaysaa qaybta loo yaqaan waxa weeye grow font aad tagaysaa okay had size-ka waxa weey waa 16 waa 16 waxaan ka dhiganaynaa insha Allah 18 ka dhigaynaa ground font-gaas ku dhufanaysaa okay مثلا waxa leedahay keyboard waxa leedahay control greater than hada control greater than adahdo waxa way farti way ziyaadaysaa hada keyboard kan taabanaya control greater than okay okay مثلا waxa way halkaas hadaad ku dhufto waxa way waa ujeedina control greater than ayuu soo qorayaa oo macnaha waxa way marka halkaas ku dhufo oo hadii kaliya aan ku dhaho waxa way fartu waxay noqonaysaa size-kiisa 18 hadii halkaas oo shrink okay fontiga aan ku dhufto waxa weey markaasi farti way soo yaraanaysaa size-keeda qaybtan shrinkiga ah te waxa weey waa laga yareynayaa waxa leedahay keyboardkan waxa dhigi kartaa control less than okay qaybtan waxa weey grow font way farti waa size-keeda ayaa markaasi laga sii weyneynayaa مثلا hadaa rabto waxaad tagaysaa insha Allah qaybtan isha ah ayaad furaysaa markaad furto okay size-ka adiga aad jeceshahay halkaas aad ka xulan kartaa numberka adiga aad jeceshahay aniga hadda waxa weey waxaan ka dhiganayaa 14 aan ka dhiganayaa 14
marka markaa sameynaysid change the text color ka marka sorry markaa sameynaysid change the text size ka so marka ugu horeyso highlight gray kadibna halka tag oo misana halkaasi fur insha Allah markaasi font size ka meesha ishaasi fur sidaasi aad markaasi aad ku sameyn kartaa insha Allah laakiin shuruucdu waxa weeye numberka ina highlight gareyso oo highlight aad saarto meesha qoraalka adiga aad doonaysid in size ka aad ka bedesho waxaynu soo xigay insha Allah inaynu markaasi change the text color-ka inaynu ku bedelno qoraalka hadda inoo qoran casharka hadda inoo qoran color-kiisi waxa weeye waa black waa madoowe so color-ka noocana inaynu ku sii bedelno color kale aynu markaasi aynu u sii bedelno ugu horeyn waxa markaasi la doonayaa misana ardayga sajecel markaasi inuu color-ka ka bedelo waxa weeye qoraalkiisa okay textkiisa waxa laga doonayaa marka inuu wuxuu isaga meesha isaga uu doonayo inuu markaasi uu color ka bedeshto inuu highlight gareeyo markaasi highlight uu saaro sida hadda highlight aynu u saarno oo kale control A waa inuu dhahaa okay waxaynu highlight gareynay kadib insha Allah waxaynu tagaynaa marka qaybta font color aan tagaynaa waa qaybta halkaas isha ayaad furaysaa waa font color markaas si furto waxay noo soo baxay insha Allah different colors markaasi kala duwan ay noo soo baxaya okay so aniga hadda waxaan doorbidayaa midka red-ga ayaan doorbidayaa okay waxaan markaasi aan u sii bedeshtay qoraalkaygii so waxa weeye red color ayaan markaasi aan ka dhigtay weeye okay waxaan soo xigay insha Allah aynu talaado xigta waxay tahay oo ugu dambayso casharkeeni kooda aynu ku qaadanayno in change line spacing waxa weeye qoraalkan sadarka koowaad iyo sadarka labaad intuu u dhaxayso meelaha hadda waxa laga yaabaa space badan timal laha oo space badan ma jiro xogaa yar oo isku dhow yihiin waxaan doonaynaa xogaa inaynu si kala fogeyno sida awgeed marka waxaan tagaynaa insha Allah halka paragraph ay ku qoran tahay qaybta sare gaar ahaan waxaan ka tagaynaa line spacing qaybta loo yaqaano waa halkaas marka halka aad tagto number ku soo baxayo okay adiga markaasi numberka adiga aad jeceshaa adiga iyo markaasi doorashadooda ay ku xiran tahay so aniga hadda waxaan ka dhiganayaa qoraalkayga 1.5 inta badan waxaa la isticmaalaa 1.0 1.15 1.5 wixii saddexdaan ka baxsan haddaad isticmaasho waxaa laga yaabaa in space-kiisa aad u markaasi u weynaanayo misana space-ku oo markaasi uu labada sar dhexdooda space-ka u dhaxeeyo oo markaasi uu noqonayo misaad u sii weyn mana fiicna markaas sida so hadda waxa weeye space-ka hadda qoraalka inoo qoran waxa weeye 1.15 haddaan rabno waxaan ka dhigin karnaa waxa isku dhawin karnaa waxaan dhigin karnaa 1.0 haddaynu doonana waan si kala fogeyn karnaa oo si weyneyn karnaa okay waxaan ka dhigin karnaa waxa weeye 1.5 aan ka dhigin karnaa so 1.5 bal aan tijaabiyo waa u jeedaa marka so qoraalka xogaa sida hore iskugu dhawaa uu kala fogaaday so insha Allah marka aan ku soo gogoynaa waxay tahay markaad sameynaysid font formatting oo farta aad bedelaysid markaad sameynaysid change the text color markaad sameynaysid change the text size markaad sameynaysid line spacing intaba markaad sameynaysid waxa laga rabaa insha Allah qoraalkaagii in highlight gareyso aad dhahdo marka ugu horeysaba control A aad dhahdo kadib waxa ku suurtagelaya marka intaas inaad qabato oo si fudud aad ku qabato intaas ayaan ku soo gogoynaa casharkeeni koowaad okay insha Allah la socdo wanaagsan casharkeeni labaad bilaa tawfiiq khayr badan ayaan rajaynaa dhamaantiinaba meel kasta aad joogtiin